بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله مركا هوري وحان سلامة يا دمان أمد الصوماليات جارهان بحضة صحافة هل كان جوكتا وحان هنتي إله وبريا يا أمد الصوماليات ما دام أنكو جرنو بشي بركة سنة رمضان جارهان تبنكي وقود دنبي إن إلهي نغا أقبلو عمل كوناكسن عماش الصالحة وإلهي إنه قد مدافو sidoo kale waxaan umada Soomaaliyeed ilaah uga baryaa inuu ka qaado cudurkan dhibaatada badan ee adduunka u geystay Soomaaliyeena saameeyay ee COVID-19 in ilaah naga dul qaado intii dhimatana Allah u naxariisto inta xanuunsan Allah bogsiyo intaas kadib waxaan rabaa oo halkaan idinku yeeray inaan shirkan jaraa'id uga hadlo saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19 ganacsiga Soomaaliya gaar ahaan dhaqaalaha gaar ahaan ganacsiga sida aan dhamaantiin aad ka warqabtaan ama la socotaan dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada markii ugu horeysay ay heshay kiiskii koowaad 16-kii Maarso oo kiiskaas la xaqiijiyay waxay qaaday tallaabooyin runtii lagu xiraayo isu socodkii dadka gaar ahaan lagu joojinayo duulamaadii caalamiga ahaa kadibna kuwii gudaha ayaa la joojiyay waxa kale oo runtii la xannibay dhaqaaqii iyo isu socodkii dadka iyadoo mar walba la qaadanayo talooyinka wasaaradda caafimaadka marka saameynta caafimaad ka sukow cudurkaani wuxuu runtii saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha adduunka iyo ganacsiga oo hoos u dhac weyn u keenay Soomaaliyana waxay ka mid tahay caalamka iyo meelaha uu saameeyay dhaqaal ahaan uu aad u saameeyay gaar ahaan ganacsigeena sidaas darteed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare mudane xasan cali qayre waxay dadaal aad weyn ama juhdi aad weyn ay ku bixiyeen sidii looga hortagi lahaa cudurkan faafitaankiisa isla markaana loo xakamayn lahaa si loo yareeyo dhibaatada uu u geysanayo ummada Soomaaliyeed waxay kaloo juhd weyn ku bixiyeen runtii sidii saameynta dhaqaale iyo hoos u dhaca dhaqaale ama ganacsi cudurkan uu keeni karo shacabka Soomaaliyeed sidii loo yareyn lahaa hadba intii awoodweyn ay tahay waan ognahay dowlad ahaan dowladda Soomaaliyeed waa dowlad ka soo kabsanaysa runtii dhibaatooyin muddo dheer muxuu ahaa soo aafiyay dalkuna hadda ayuu wuxuu ku jiray dib u soo kabasho iyo dhaqaalihii dalka iyo ganacsigii in dib loo kobciyo xukuumadda uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare xasan cali qayre iyadoo ka jawaabaysa arrintaas ayay waxay canshuur dhaaf u samaysay qaybo ka mid ah badeecooyinka dalka oo laga dhaafay 100%. Qaybo kalena waxaa laga dhaafay muxuu ahaa oo canshuurta 100% la sameeyay sida bariiska iyo timirta. Waxaa kaloo canshuur dhaaf eedana muxuu ahaa ama canshuur dhimis 50% ah lagu sameeyay qaybo kale oo ka mid ah muxuu ahaa burka oo muxuu ahaa badeecadaha oo ka mid yihiin burka iyo saliidda. Taasina waxaa loo arkayay inay yihiin waxyaabaha daruuriga ah runtii shacabka Soomaaliyeed noloshooda taabanaya ujeedada canshuur dhaafka runtii waxay ahayd in ganacsatada loo fududeeyo in badeecadaha shacabka Soomaaliyeed si sahla ay uga faa'iideysan karaan oo si sahla u heli karaan oo maxuu ahaa maadaama ay shacabka noloshiisa ay aad u taabanayaan marka waxaa loo sameeyay canshuur dhaafka waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan iyadoo markaa fowdan ugu soo haysay bisha Ramadaan oo hadda dhamaad ku dhow runtii wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu iyadoo kaashanaysa laamaha kale dhaqaalaha dowladda iyo ganacsatada iyo bulshooyinka Soomaaliyeed waxay mar walba isha ku haysay sidii dhaqaaqa ganacsiga iyo saameynta uu cudurkan COVID-19 uu ku yeelanayo nolol maalmeedka dadka Soomaaliyeed runtii mar walba isha ayay ku haysay waana maxuu ahaa si joogto ah ayayna ula socotay
horena waxaan uga bixinay shirar maxuu ahaa kulamo ganacsada aan la yeelanayno qaybaheeda kala duwan saxaafadana aan la yeelanayno runtii ujeedadii marka laga lahaa canshuur dhaafkaas waxay ahayd in lagu haayo muxuu ahaa raashinka daruuriga ah halkiisa lagu haayo ama hoos loo dhigo oo muxuu ahaa uu hoos u dhaco meeshii uu maxaa lihi jiray sicir barar uu ka samayn lahaa arrintaas runtii waxaana si wanaaga oo rabaa maanta shacabka soomaaliyeed iyo saxaafadda intaba inaan la wadaago in raashinkii qaybihii daruuriga ahay ama wax ku oolka ahay dowladdu ay u samaysay canshuur dhaafka iyo kuwii ay u samaysay canshuur dhimista intaba maanta laga dareemi karo hoosu dhac maka hadlayno muxuu ahaa COVID-19 wixii ka horreeyey laakiin waxaan ka hadlaynaa markii sicirku uu sare u kacay oo muxuu ahaa alxamdulilaahi badeecadaha intooda badan ay dadku ay muxuu ahaa ay gaareen qiimo aan lagu iibsan karin marka runtii arrintaasi waxaa ka soo baxay waxay noqotay mid miro dhala waxaana ka soo baxay maxaa lihi jiray alxamdulilah wax dadka soomaalidu u ayaan bariiska oo runtii loo sameeyey boqolkiiba boqol runtii wuxuu hoos u dhacay boqolkiiba 13 timirtuna waxay hoos u dhacday boqolkiiba 4 halka burku oo markaa maxaa lihi jiray alxamdulilah uu sameeyey halkiisi uu joogo ama wax yar oon hadda aan aada u weyneyn ay ku darsameen taasina waxaa keenaysa baahida loo qabo burka oo aada shacabka soomaaliyeed uu isticmaalo saliiduna sidoodoo kale 24% ayay hoos u dhacday marka waxaan runtii aan rabaa inaan la wadaago shacabka soomaaliyeed in arrintaas canshuur dhaafkii dowladda iyo tallaabooyinkii ay qaaday ay noqotay mid miro dhala waxaana runtii ammaan mudan ganacsada soomaaliyeed gaar ahaan rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo ganacsada soomaaliyeed dhammaanteed oo u damqaday dadka soomaaliyeed dowlad ahaana nala fahmay sababtii canshuur dhaafka loo sameeyey inaysan ahayn in macaash laga raadiyo sababtu ay ahayd in shacabka soomaaliyeed ee danyarta ah loo daneeyo oy maxaa la jiray alxamdulilaahi oo qiimaha muxuu ahaa waxyaabaha noloshooda taabanaya ama badeecadaha noloshooda taabanaya hoos loo dhigo ama halkooda runtii lagu haayo waxaan kaloo ganacsada ku ammaanaynaa runtii sida ay uga qayb qaataan ka hortaga cudurkan COVID-19 oo isaguna muxuu ahaa ay kaalintooda ay ka qaataan hadday noqon lahayd xagga wacyigelinta iyo hadday noqon lahayd xagga muxuu ahaa inay dowladda kala shaqeeyaan sidii asaartu aysan kor u kuci lahayn iyo sidii halabuur ay u samayn lahaayeen intaba waxaa kaloo jira runtii waxyaabaha dadku uu isticmaalo ama cudurkan looga hortago oo muxuu ahaa qalabka nadaafadda ay ka mid yihiin qaybo ka mida weli way kacsan yihiin taasna waxaa sabab u ah suuq ay aada ugu yar yihiin oo markaaba ay aada u yaraadeen marka kicitaankii ay kaceen iyo adduunyadii oo xirmay iyo duulimaadyadii iyo isu socodkii oo joogsaday ayaa sababtay taasna laakiin waxaan u malaynaa qaybo badan oo looga maarmi karo ayaa iyadana jira oo muxuu ahaa dadku ay isticmaali karaan sida saabuun muxuu ahaa ama dalkeenna warshadaheena lagu soo saaro ama saabuunteenna ama muxuu ahaa ama qaab kale oo nadaafadda muxuu ahaa runtii lagu daryeeli karo oo aada u fara badan marka runtii waxaa kaloo runtii aan rabaa inaan idinla wadaago in deymankii ay bangiyada ka qaadan jireen maadaama qaarkood ay bunuugta ay la macaamilaan waxaa kaloo runtii inay iska bixiyaan muxuu ahaa mushaarooyinkii shaqaalaha iyo inay iska bixiyaan khidmooyinkii intaba way ku adkaatay ganacsiyadeena yaryarka ah waxaana runtii taas loo sababay karaa maxaa lihi jiray alxamdulilaahi maadaama isu socodkii dadka uu istaagay maadaama dadkii maxaa lihi jiray talada ugu weyn oo la sii karo ay tahay inay guryahooda joogaan ganacsiyo badan inay xirmeen maanta ayaa inoo muuqata oo dadka danyarta ah intooda badan ama muruqmaalka ama haweenka soomaaliyeed gaar ahaan gabdhuhu ay gacanta ku haayeen maadaama ay yihiin gabdhuhu ganacsiga ugu badan 60% ama 70% ayay gacanta ku hayaan qoysaska soomaaliyeedna ayagu noloshooda ay alxamdulilaahi mas-uul ay ka yihiin intooda badan
marka waxa saameyntaasu dhinacyo badan ayay leedahay. Waxay saameysay xawlaadihii, ayay saameysay, waxay saameysay badeecadihii dibadda dalka nooga imaanayay oon sidii la rabay aan u imaanayn. Waxay saameyn ballaaran ku yeelatay dadka Soomaaliyeed oo danyarta ah oo dibadaha ku xira, inta badan in dibadda laga soo biilo ama qurbajoogtaynu ay dibadda lacagaha uga soo diraan, taasoo maxaa la jiray meelaha qaar waddamadii maadaama ay xaniban yihiin ama muxuu ahaa ama isu socodkooda ayaga naftooda ay istaageen halkaas, ama xawaaladihii aysan shaqaynayn intooda badan dibadda ay taasina inay keentay in hoos u dhac dhaqaale oo dhinac walba ah ayay keentay. Marka hoos u dhacu wuu ballaaran yahay, laakiin annaga arrinta aan maanta halkan rabo inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago waxa weeye waa arrinta ascaarta oo aan rabnay dowladdu ay juhdi weyn ku bixisay. Dowladdana runtii lacago badan oy heli lahayd ayaa halkaa uga baaqatay, laakiin lacagtaasu waxay gashay shacabka Soomaaliyeed, ayay lacagtaasu dib u gelaysaa ayagaa noloshooda muxuu ahaa runtii lagu kabayaa. Waxaana rajaynaynaa marka ganacsatada weli aan ka codsanaynaa inay halkaas ku hayaan badeecada, wixii hoos u dhac intay samayn karaan ay sameeyaan, intii la jebi kara la jebiyo, sidii shacabka muxuu ahaa loogu naxariisto looguna damqado. Wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu runtii waxaa kaloo soo wajahay ka wasaarad ahaan in shahaadooyinkii ama laysinadii ay bixi jirtay ayaguna hoos u dhac 60% ay hoos u dhaceen. Runtii dhaqaalihii halkaa ka soo xaroo jiray oo dowladda uga soo xaroo jiray, taasna waxaa sababaysa ganacsatadii oo runtii ayaguna ama guryaha ku xaniban oo ku xiran ama maxaa la jiray ama ganacsi cusub inay abuuraan aysan waqtigan aysan qaarkood intooda badan aysan suuragal u ahayn. Marka hoosuduc dhinac walba ayuu ka jiraa. Runtii gabagabadii waxaan rabaa inaan maxaa la jiray qiimuhu isbedelka la dareemayo oo muxuu ahaa aada runtii hoos u dhaca la dareemayo inuu halkaa ka sii socdo. Wasaaradduna waxay magacowday guddi arrimahaas ka shaqeeya oo isugu jira agaasimayaasha waaxyaha iyo la taliyaasha oo la soconaya hadba COVID-19 saameynta uu ku yeelan karo dhaqaalaheenna, gaar ahaan xagga ganacsiga. Waxaana si dhow ula shaqaynaa wasaaradaha iyaguna dhaqaalaha muxuu ahaa ka shaqeeya iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo ganacsatada guud ahaan. Waxaan marka ugu baaqaynaa ganacsatada yar iyo kuwa dhexe, maadaama saameyn ballaaran uu ku yeeshay COVID-19, waxaan u baaqaynaa runtii oon halkan rabnaa inay il naxariista ku eegaan bangiyada kuwa deynta ka qaatay, in bangiyadu runtii ay dib u dhigaan deynta ganacsatada yar, maadaama aysan iska bixi karin, cabasho badanna halkaa ay naga soo gaartay. Marka waxaan ka codsanaynaa runtii bangiyadeenna oo ayagana naftooda muxuu ahaa uu saameeyey COVID-19 oon ognahay oo saameynta dhinacooda ka qaba, haddana inay u naxariistaan ganacsatada yaryar ee maanta suuqi ka baxay oo runtii alxamdulilaahi aan iska dhiibi karin deymankii lagu lahaa in dib loogu dhigo oo loo dhimriyo. Waxaan marka isugu dadaarmaynaa, maadaama alxamdulilaahi dhammaan ugu dambeyn wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu waxay si joogta ah runtii ula wadaagi doontaa shacabka Soomaaliyeed iyo runtii saxaafadda hadba xaaladda uu maraayo ganacsiga dalka, gaar ahaan warshadaha iyo warshadaynta iyo wax soo saarka iyo ganacsiga intaba. Wixii xoga waa la wadaagi doonaa hay-adaha kala duwan ee warbaahinta, waxaana ku heli doontaan si qoraalla ah iyo si alxamdulillah war saxaafadeedii ah iyo baraha bulshada intaba waa ka heli doontaan. Tan kale waxaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantiisba aan ku dhiirgelinaynaa in dhibaatadan runtii loo bedelo fursado. Waxaa fursado loogu bedeli karaa runtii inaan wax soo saarkeena aan xoojino, gaar ahaan xagga beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga iyo maxaa la jiray halabuurka iyo wax soo saarka intaba inaan xoogga saarno, sababtoo maanta waxa weeye dal walba waxaad moodaa oo gaar ahaan wax soo saarka gudaheenna sida miraha dalkeenna ka soo go'o, hadday noqon lahayd galley, hadday noqon lahayd masago, iyo hadday noqon lahayd qaybaha kale muxuu ahaa wax soo saarka
intaba inaan xoog saarno waxa dalkeena ka soo baxa iyo wax soo saarka dalkeena iyo warshadeynta dalkeena wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhuna arintaas qayb ay ka tahay waxaan ku hawlanahay oo hadda gacanta ku haynaa barnaamijyo runtii ganacsatada yaryarka ah wax loogu qabanayo gaar ahaan xagga agrotechnology ama muxuu ahaa wax soo saarka beeraha kaasoon rabno in dalkeena runtii warshado yaryar oo xagga tiknoolojiyada oo adduunada la jaanqaadi kara iyo wax soo saarka gudaha xagga beeraha in lagu dhiirigeliyo waxaa kaloo wasaaraddu runtii ay gacanta ku haysaa barnaamij isagana xagga wax soo saarka oo muxuu ahaa oo iska kaasha doonaan wasaaradaha kale muxuu ahaa sida wasaaradda beeraha iyo tan kaluumaysiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo tan shaqada arrimaha bulshada iyo dhammaan wasaaradaha wax soo saarka si xoogga loo saaro oo muxuu ahaa dalkeenna kheyraadka uu leeyahay looga faa'iidaysato dhibaatadaana fursad loogu bedelo maadaama dalkeennu 80% iyo in ka badan aan ku tiirsanayn wax dibadda nooga yimaado hadday noqon lahayd cuntooyinka aan hadda sheegnay oo qiimahooda aan dhimaynay in dalkeenna aan ku soo saarano hadday bariis noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd maxaa la jiray qamadi iyo hadday noqon lahayd waxa aan dalka dibaddiisa ka keensano wax ka badan inaan dalkeenna gudaheena ku soo saarno taasna waan samayn karnaa arrintaasna hadda tallaabooyin fiican iyo yididiilooyin fiican ayaa ka jira oo wax soo saarka waxaan filaynaa in baaqyadii hore aan u soo jeedinay ama madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu iyo wasaaraddu intaba ay soo jeedisay oo shacabka soomaaliyeed lagu booriyey wax soo saarka gudaha in xoogga la saaro qorshayaasheennana ka mid aheed markii shuruucdan iyo la dhammaystira dhammaantood oo ay ka mid yahay maxaa la jiray hay-addii tayadhowrka iyo sharciga shirkadaha iyo dhammaan waxay ahayd dalka in investment lagu sameeyo wax soo saarka dalka la xoojiyo marka taasina waxaan rajaynaynaa in COVID-19 isagana uu noo noqon doono inuu noo noqon doono muxuu ahaa cashar uu noo noqon doono oo aanan wax dibadda laga keeno inaysan dalkan aysan u noqonayn maxaa la jiray aysan u noqonayn horumar aysan u noqonayn oo horumarka uu ku xiran yahay inaan dalkeenna gudihiisa iyo aan ka faa'iidaysano wax soo saarka dalkeenna ceegaaga oo aan gudaheenna aan fiirano wixii aan qabsan karno ganacsada soomaaliyeedna inay dalkooda maalgeliyaan oo muxuu ahaa halkii ay dibadda wax ka keeni lahaayeen waxaa kaloo iyadana muxuu ahaa runtii aan rabaa inaan warshadaha iyadana saameyn ballaaran ayuu ku yeeshay runtii maadaama alaab badan oo dibadda uga imaan lahayd runtii aysan suuragal ahayn inay ka timaado waqtiyada qaar isku xir muxuu ahaa adduunyadii isu socodkii adduunka oo yaraada ogeyd marka iyadana waxaan rajaynaynaa inay runtii ka soo kabsan doonaan meelaha marka aan xoogga saari doonno ayay ka mid tahay in dalkan dib loo warshadeeyo gaar ahaan warshadaha yaryarka ah idinkana aada ayaa u mahadsantihiin bahda saxaafadda aada ayaan idiin soo dhoweynayaa aada ayaan u mahadsantihiin wabillaahi towfiiq assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu